way soo gaaray anaga ay soo wacay laakiin kumaan qaban badanaa dhaa number ay soo wac ma aragtay dil qabto wal dhiman aanu gul yiraa dhigaha furmaa waan wax laga cabsado xaqiiqatan arintaasii waa arin kulli waxaan u maleynayaa Soomaaliyeen waxaan ka cabsanayaa in ay iska ilaaliyaan lambarka bilaa 00 saacadii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada la isla dhexmaray hadalheyn badanna ay ka dhalatay lambar dibadda ah oo haddii qofku uu soo waco oo uu ka qabto ay halis naftiisu gelayso baraha bulshada waa hubaal inaa ku aragtay ama qof ka mid a qoyskiina inuu ku soo wacay oo uu kaaga digay qabashada lambar dheer oo dibadda ah haddii uu ku soo waco haddaba maxaa ka jira arrinkan xaqiiq ahaanshihiisa ma runbaa mase waa been la faafiyey Rais TV ayaa u kuurgashay warbixintan ayaadna ku ogaan doontaan qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda weydiinay ayaana waxa ay nooga warbixiyeen barnaamijkan iyo sida uu ku soo gaaray haa niyo waa i soo gaaray barnaamijkaasi wax badan dadka iyagoo ka sheekaynayaan waan arkay waana wax laga cabsado xaqiiqatan arrintaasi waa arrin kulley waxaan u malaynayaa hadday been ahaan lahayd sidaan uma faafi lahay warkaasi dadka qaarna waxay leeyihiin badigoodu waa been inta kalena waxay leeyihiin waa run laakiin ilaa iyo haddeertan anigu ma arkin qof wax ku noqday laakiin wax la ii soo sheegsheegay waa jiraan haa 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 waan aaminay waan aaminay xaqiiqatan waxaan u sababaynayaa maadaama hadda ka horna mar sidaas oo kale la yidhi macnaha barnaamijkaas waa soo baxay markii ugu horreysay ma aan haddeertaan sannado ka horna sidaas oo kale mar la sheegay marka barnaamijku waa ka jiraan laakiin waxaan u malaynayaa meesha halistiisa meesha ma gaarsan laakiin jiritaan waa jiraa laakiin waxaan u malaynayaa mashruuc dadka lacag loogu cunayo sababtoo ah dad badan baa intay lacag ku shubteen dib u wacay haa waa arkay way soo gaareen waxay usoo gaaray dad badanaa whatsappkii usoo sheergareynaya arkee ma aaminin wax laiska sameeyey inuu yahaa uu malaynaya sias ay la tahay inuu wax jira ahaynaa ku qiyaasaya waxaa soo weeyey dad yacnii waxaa suuqa iska soo geliyey inay jiraan oo wax ka jira aasan laheyn wax jirana ma u arkiba hadda aniga waana arkay dad badan oo isoo diraaya waa isoo gaaray anaga isoo wacay laakiin kumaan qaban wallaahi 28 isniinta soo dhaafin ayaa isoo wacay marka waa kadibna waa iska dhaafay anaga taas dad familka ii sheegay waa lii sheegay taas waa lii soo gaarsiy walama aaminsin waxaas waayo ilaahay waxa dilo ilaahay waxa noolay soomaan marka waa ma aaminsin been wa saan aaminsina saan aaminsina waa in been aaminsin haa warkaas waa maqle dadka dad badanaa arka waa lii soo wac dhahayo balse dadka dhan warka duwada gaar waxaa ka jiro saa u malaynaayo aniga dad badanaa dhaa number ay soo wac ma aragtay dil qabto waa dhiman aanu gul yiraa dhigaha furmaa waxaa saama maqlaadi waa rumaystaa dadkana waxay sheegayaan wax leeg ka jiro magacaygu waa Iqraac Abdirul Macalin ayaantan warka la sheegayo inay magaalada soo galeen arrin xun oo lambarali soo wacayo oo 00 ka bilaabato oo dad badan akhawada ku heeyo waxaan idiin sheegayaa dadkaas inay qabanin lambarka 00 anu waan aaminsanaa asxaabteeda iyo dad badan dad aan ogahay dad aan oo saxiiba lahay ayay soo waceen dad badan waan ku arkay waxaas waa inaan iska difaacaa lambarka ka bilaa 00 waa aaminsa aad iyo aad soomaaliyeen waxaan ka cabsanayaa in ay iska ilaaliyaan lambarka bilaa 00 barnaamijka ayaantan socda waxaa jira oo dadka soo wada gaarayo taleefana la soo wacayo dibadaha laga soo wacayo sidii aan dhahay waddankan Germany oo kale nambaro laga soo wacayo eber eber ka bilaabayo waana soo gaareen waana aragnay dadka badanaana waa say u fasirayaan iyo sidaan u aragnayna waa laba kala duwan niyo barnaamijka sida waa loo sheegay laakiin wax ka jira ma leh dad tuugaa oo taleefannada ku qaraabaayo waaye unay akoomada ay dadka ka jabsadaan rabo marka shacabkuna si kale ay u tarjunteen oo leeyihiin dhagaha dhig laga keena iyo fiintay waxaaba la isku daadaayo waxaas wax ka jiray bulshada sida loogu sheegay wax ka jira ma leh ustaad najiib cali cusable oo ka mid a baryaasha wax ka dhiga jaamacadaha ku yaalla magaalada muqdisho ayaan wax ka weydiiyey xaqiiq ahaanshiyaha arrinkan bulshada soomaaliyeed ku abuuray walaaca faraha badan ustaad marka hore kusoo dhawo Rais TV marka hore waxaa noo warbixisaa arrintan walaaca badan ku abuurtay bulshada soomaaliyeed ee aadka la iskula dhex maraayo in qof telefoon laga soo waco khatar noocaas ah oo qofkii in qaybo ka mid a jirkiisaoo kale uu ku waayo suurtagal ma tahay maasha allah faysal saxiibkii oo ku mahad celinayaa adiga Rais TV ma aha markii ugu horreysay shacabka Rais TV iga arkaan barnaamijyo badanoo dooda in kala qayb galay taan haddaa usoo noqdo mobile lagu dhimanaa ah hadda something waxaa jira laa rumors spread easy way wax laa jiro yacni hadda ani mobilkii waa kanaa somona isoo wucu uu dhacaya kasoo qaad intuu isoo wucu ah qabta aa ku dhimana technolojiyada ama horumarka technolojiga laga sameeyey still meeshaa ma uusan gaarin marka rumaska ama kutarakuteynta ayaa meel fog Muqdisho yacni
wixii la sheegay meel fog iska gaaraan Soomaali waxa dadada dhagax meenno meel dhow ku dhaca dhawaqna meel fog marka dhawaqi iyo hadalkii iyo bulshadii spirit greysay oo aad u faafisay ayaa taas keentay dadkeena Soomaaliyeedna waa taqaana wax aan la hubin hadii la raw wax been oo faaga ama aan realistic ahayn in la faafiyo qof Soomaali u dhig market fiican u yeelaya marka waan arkay laakiin wax realistic ah ma aha xaqiiqo loo hayo dunidan ma isin gaarin oo wadan kala weerarayo dadkiisu wuxuu ku dhameelaa mobeelada inuu ka wacakiliyo yaani hada Ukraine iyo Russia dagaal ka socdo dagaalkaas ka socdo nuclear iyo balaayo ma isku adeegsan lahayn laboratory technology inta la iska soo waca la leelaa dadkana madax badan xitaa mobeel ma isin qaadan lahayn dadkii maanta educated ah wax bartay oo la rabo in dunida laga baabiyo ama dadka isdagaashan automatic mobeelada ay isku weerarayaan waxaan ognahay tiknoolajiyada meesha ay ka imaatay Soomaaliya xageeda marka dib ugu laabto waxaan soo marnay xilli taar la isticmaalayo oo salaan Faisal amal ah wuxuu joogaa gobol abiiso maqana u baahanahay gobol kale jiro Faisal kaarka la soo waca odaygi saacado badan uu caa uu rafaada mar hal mar oo janis u yelaa wiirkayga Faisal sidaas uu tilmaamay dadka kadib magaaladii laga raadinay qof waxa jiray taarka inuu qofkii la soo baaday u keeno dadkan soo wixii meesha taarka agtiisa iman jireen maanta aan la soo wacay yaa loo baahay something technology meeshaas ka imaatay maanta waxay maraysaa in Soomaaliya inaa qof walaalka oo dalka ka maqan communication soo fiicnaa dartiis technology ka qayb qaadatay walaashada Mareykanka joogto ama Jarmalka joogto ama Sweden joogto caalamkan the world meel walba ay ka joogto si fudud inaa isku aragtaa muuqaalkaaga inaa ciishe inaa caatooday wax inaa cadaato wax iska ka bedelay meeshaas la maraa laakiin lama gaarin mobile technology aan isku dili kara oo wicitaan ah dad qaar waxay dhigi doonaan mobeel loo isku dili karaa oo qarax iyo bilaa oo lagu rakibi karaa ma aanan taama ka hadleyno inaga laakiin waxaan ka hadleynaa in lambarkaaga la soo waco ee aad qabato gacantaada ku weeso ishaada ku weeso sankaada ku weeso ama xibin jirkaada ka mid ah ka weeso wali lama gaarin sida aad ina ogsoon tahay xilliga maybe da'dan hadda ah iyo jiibkan inaan ahayn macquula laakiin 2017kii ah hadda ka hor barnaamijnu aanay magaalada soo galay wax xaqiiqaa realistic ahaan waa loo waayay oo war beena bulshada lagu cabsi gelinayo bulshadii yaacni qadin loogu abuurayo aan markii fikir ahaan waxa aaminsanayaa la cabsanin qofka bilaadanka mid kale anaga diin iyo dhaqan aan leenahay ilaahay waxa uu ku qorma gafeesid saacada dhimanayso meesha ku dhimanayso qaabka u dhimanayso allah side ee ka imaan allah dhinkiisa ka imaanayaan marka ma aha mobile laga soo caya baqdin ay gelinaysa in ay aaminto ma ahan waa aqoon yari waa aragnimadaada oo aad u yaree taas cadeynaysa laakiin qof academia aqoon leh waa arag hadaa tahay taan aaminaysid laakiin dadka oo aan wax baranin dadka fikradooda iyo maskaxdooda meel fog gaareenin dadka civilized ka ahayn civilization dadka wax ka fahansanayn kuwa ayaa lagu qaldayaa marka bulshadeeda Soomaaliyeed aan la qaldin aan macallin technology waxaas bartay aad ugu takhasusmiyi laakiin qof Soomaaliyeed ay qoyaan wax barto dhul baaja masterna hadda dhameynaya ahay marka wixii aragtii oo systemkaas ku saabsan xaqiiqdiisa ma jiro xaqiiqna ma lahana waan inii beeninay wax xubo oo aad dhigi karto in cal cusub la dhahay Faisal Cabdi Farax Rays TV Muqdisho Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.